يا إسكال مسؤولية هو يوين كدنير تاه ساك الله قلنا عاي مقالة هرقيسة عاصمة سومالي لان وحانو كلا لانا تلا صرنا وحول بهر وحان لكل مي لقويا لكلنا وحيد هذا واحد صار ما تشيء إنه صدرة ما تشيء إنه واحد هذا واحد واحد ويان لحية صد دولار باوجس رأي هذا دولار ما هو هوس إسا إلى قصير إلى فلان إيه مكان واحد أنا بقتي أنا سب لحية صد دولار هذا كوري هذا أنا قاعد تقول لي حبل كل ويدي حبل إرفان كوسا بحياة دولار ويا عدة دولان كقوه معاش كدون يصدير تلضرو فيس وقت كان حاضر كحال ذا سومالي لانجوده هذا كجره warbixintee nana ayay nu daaha kaga qaadaynaa ganacsatada aan turaalaha lahayn ee doonaya sidii ay u macaash lahaayeen oo kaliye hooyooyin danyara oo la ildaran duruufaha ka jira gudaha Soomaaliland ayaa saaka hirtii hore waxa ay ku jarmaadeen carwo lagu soo wargeliyay taasi oo lagu soo bandhigayay agabyo kala duwan oo ay baahi u qabeen dadkan danyarta ah ee duruufaha waqtigan haadirka ah gudaha Soomaaliland ka jira deriska la ah waxana kamid ahaa janiska hooyooyinka durufaysan looga faa'iideystay ee been abuurka ahaa TV-yo sida oo kale qasaalado agabka caruurta iyo weelka inay halkaas kaga soo helayaan inta u dhaxaysa hal ilaa $70 intaasi ka horse shirkadda Telesom ayaa fariimo ay ugu bishaareeyneyso carwo qiimo jaban lagaga adeeganayo hooyooyinkan guryahooda ugu dirtay iyo telefoonada gacanta hooyooyinkanina ma ay tageen haddii aanay shirkadda Telesom fariimo ugu soo dirin telefoonadooda gacanta taasina waxay ku muujinaysaa shirkadda Telesom iyo ganacsatada kale inay shuraako ku ahaayeen in hooyooyinka la dhaco Janiska iyaga oo ka faa'iideysanaya ayay subaxnimadii saakaba iska soo xaadiriyeen goobtii ballantu ahayd $70 hore ayay u soo qaateen hase ahaatee khiyaamo ayaa dhacday waxaan soo raacay dhaweeyo waxa la igu yiri in jiiba meesha lagu bixinayo $70 $70 bay Facebook ku soo qoreen lacaga markii lacagtii la iga qaaday haba saamuna bay soo baxday waxaan doonayaa lacagta idin dadweyne halkaa taagan lacagtii si loo soo celiyo dulmiga iyo xaqdarrada lagu wadana laga daayo waxa dhacday in askarigii la ay dumarkii lacagta bixiyay xaar ka qaatay uu dhagad la dhacay oo nimankii maamulka ee meesha haystay dhahay naga saar dadka ma doonayne markii lacagta idin qaateen ayay dhahay ma doonayne waxaanu cambaareydeena in maxay tahay dadweynaha hadaba waa cidda duulaanka ku ajeebka danyarta ee jamhuuriyadda Soomaaliland shirkadda Telesom oo ah mid ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn shacabkuna ay aaminsan yihiin oo u hagar bixeen ayaa waqtigan xaadirka ah duutiyeysa dadka danyarta waxana ay fariimo ugu dirtay telefoonadooda gacanta ay ugu bishaareynayso carwadaasi oo qiimo jaban lagaga soo adeeganayo iyadoo eegaysa dhaqaalaha halkaasi ka soo baxayay oo ay ganacsatada shirkaddaas ku midaysan 150 lahaayeen hooyooyinkan danyarta ah oo $70 siday ku soo heleen ay adag tahay ayaa lacagtiina laga qaaday agabkii ay doonayeen meesha u yimaadeen aan helin tani ayaa ah khiyaamo ganacsi oo lagu tilmaami karo boob ka dhana bulshada jamhuuriyadda Soomaaliland oo ay ku hayso shirkadda Telesom oo ay aaminin waxana ay muujinaysaa mas'uuliyad darrada ah iyo sida telefoonada gacanta ee ay dadku adeegsadaan ay ugu dirayso message-yo aanay xaq u lahayn marka la eego sharciga isgaarsiinta ee shirkadaha caalamkana ma aha sax in qofka telefoonkiisa la iskaga diro fariin xayaysiis ah oo lacag lagu soo qaatay tani ayaa ah hadimooyinka ka dhanka ah shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland ee ay Telesom had iyo jeerba kula kacdo dulmiga iyo tacadiga ay ku hayso shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland shirkadana ayaanay ka hadli karin saxafiyiinta iyo TV-yada waddanka gudihiisa maadaama ay u adeegsanayso dhaqaaleheeda qaybna ka tahay caburinta iyo cagajuglaynta xorriyadda qowlka waxana isa soo taraaya shirqoolka danyarta iyo shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland ay kula kacayso shirkadda Telesom